waxaan u aragnaa in haddaanan dadka la wacyi gelin oo loo sheegin qiimaha ay doorashadu u leedahay oo aan loo sheegin xuquuqdooda dastuuriga ah in doorasho inay dhacdaa aysan macno ku fadhinin. Waxa wacyigelinta waajibinaya oo annaga dusha naga saaraya waxaa ka mid ah waddankan doorasho xisbiyo badan ku tartamaan waqti hore u dambeysay 1969 Abriil ayaa u dambeysay, in badan oo annaga naga mid ah ma dhalan markaas iyada ah. Intii dhalatayna waxaa laga yaabaa inaysan codaynin oo waqtigaas inay codeeyaan cimrigooda uusan gaarsiinin. Intaa marka vacuumka la eg, muddo 50 sano ah oo waddankan xisbiyo badan aan loo tartamin, meesha waxaa ka dhalan kartaa wacyiga ay dadka u leeyihiin doorasho iyo aqoonta ay u leeyihiin macnaheeda in aysan maaragtay wax weyn ahayn.